kulanti wanaagsan daawadeed kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii ciyaaraha. Liverpool oo war farxad leh ka heshay xidig dhaawac kaga maqnaa iyo Klopp oo xaqiijiyay in Isniinta uu ciyaari karayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war farxad leh ka heshay mid ka mid ah xidigay dhaawac kaga maqnaa ka hor kulanka Isniinta ay u tagayaan Wolves. Tababare Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyay inay rajeynayaan in ciyaarta Wolves ay helaan laacib dhaawac jilibka ah kaga maqnaa, laakiin waxa uu diiday inuu si dhab ah u xaqiijiyo haddii uu xidigani ciyaari doono iyo in kale. Klopp oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weeraryahanka reer Brazil ee Roberto Firmino uu ka soo kabanayo dhaawac jilibka ah kaasoo gaadhay, uuna ku xisaabtamayo inuu safo ka hor inta aan loo bixin fasaxa kulamada caalamiga ah. Waxaanu yidhi, "Waynu arki doonaa Bobby, weli kuma soo noqonin kooxda, mana ciyaari karayo, laakiin weli waxaanu haysanaa maalmo yar oo kale. Waxaanu kulan yeelanaynaa dhakhaatiirta oo ay siin doonaan warbixinta Firmino, waxaana rajeynayaa in labada maalmood ee ka harsan ciyaarta uu taam ku noqdo." Marka laga yimaado Firmino iyo ciyaartoydii kale ee dhaawaca muddada dheer ku maqnaa sida Jordan Henderson, Van Dijk, Joe Gomez iyo Joel Matip, Klopp waxa uu caddeeyay in aanu jirin wax walaac cusub ah oo kusoo siyaaday naadigiisa. Waxaanu yidhi, "Qof kasta oo kale waa diyaar waqtiga." Tababaruhu wuxuu diiday in Ozan Kabak iyo Nat Phillips ay wajahayaan imtixaan ku aadan inay isku muujiyaan inay yihiin mustaqbalka Liverpool, laakiin waxa uu qiray in rajo fiican ay gelinayaan sida ay labadan laacib u ciyaarayaan. Waxaanu yidhi, "Tijaabo ay marayaan waqtigan ma jirto, maaha waqtigii tijaabada ee inay noqdaan mustaqbalka fog ee kooxda. Waanu arki doonaa, waxaanan rajeynaynaa inay taam ahaadaan. Ma fadhiisan karo halkan oo ma damaanad qaadi karayo waxyaabaha noocan ah. Weli wax ka beddelan ma maqal ilaa hadda. Sidaa darteed, waxaan rajeynayaa inay mar kale diyaar yihiin. Is arag maqal dambe oo xiiso leh."